هاگاك داود يال هاتان كوسو دوادا واربحينا نكدو الاستاغين وحيابيه كو كاليفاي مدحويني هوري حكومة دا فدرال كي سوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو أفغنبيجي كدعي سوبي وكولاكاعي حكومة دا إزغارسين تريز الوزارة محمد حسين روبلي نبادون علي جيستو وكهد ليه أفغنبيجي فشلمي مدحويني هوري حكومة دا فدرال كي سوماليا فرماجو وكو قادي حفيز كريز الوزارة هايا waxa uu sheegay in ay ka dambeysay markii uu Rooble ka soo horjeesay kursiga uu boobay Yasiin Ferey waxa uu sheegay in uu Farmaajo uu adkeysan waayay in Raysal Wasaare Rooble uu cadaalad u raadiyo kursiga hob eber 67 oo gudigiisu ay u xalaaleeyeen kusimaha agaasimaha hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka ee Nisa gaashaan la saray Yasiin Ferey haddii uu Farmaajo ka samriwaayo kursiga laga soo dhiciyay oo isku dayay in uu u ciqaabo Raysal Wasaaraha go'aankii uu ka qaatay gudigii uu sameystay intaas ayuu ku bilowday khilaafka oo kaliya ayuu yiri Nabadoon Cali Jeesto oo ah saxiixaha rasmiga ah ee kursiga hob eber 67 oo loo boobay gacan yaraha Farmaajo ee Yasiin Ferey sidoo kale waxa uu carabaabay haddii uu madaxweynihii hore ka samri waayay hal kursi in uusan ka samri doonin kuraas badan oo uu rabay inuu boobo taasi oo uu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin Soomaaliyeey hadafkiina xad ku xaqiijin kartaan in aad iska dhicisaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadafkiinu waa nabad iyo dowlad wanaag waa doorasho loo dhan yahay oo lagu tartami karo Nabadoonka ayaa sheegay in dawladnimada ay ku dhismi karto in qofka aan lagu xadgudbin qof kastana xaqiisa uu helo oo uu isu soo taagi karo sida uu rabo iyo kursiga uu rabo iyadoo odayaashan aan xaqooda la duudsin karin nimankan shabaabka loo yaqaano haddii qofka uu la shaqeyn waayo sida ay rabaan ayay qoorta uga gooyaan Farmaajana qof kasta oo uu kula shaqeyn waayo fikirka uu qabo Soomaaliya waxba kuma laha midaasina maaha mid la aqbali karo ayuu yiri Nabadoone. Ugu dambeyntii waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay Nabadoonku in ay meel uga soo wada jeedsadaan rabitaanka gurracane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka u horseeday burbur iyo xaalad qas ah oo kal hore laga soo gudbay. War kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu magacaabay baaritaan ku sameysay isku daygii filla Soomaaliya ee ahaa afgembiga dhicisoobay waa sida hadalka loo dhigay hadalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa u qoraa sidan iyadoo la fulinayo go'aankii golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir kuwaas oo baaritaan rasmi ah ku samayn doonta dhacdadii 27-kii Diseembar la isku dayay in la afgambiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka gaashaandhigga guddoomiye Cabdullaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Abuukar Xaaji wasiirka waxbarashada General Bashir Maxamed Jaamac wasiir dowlaha howlaha guud Cabdixakiin Xasan Ashkir wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Ra'iisul wasaaraha ayaa faray xubnaha guddigan in ay baaritaan ku sameeyaan muddo 7 ah dhinaca kale wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray warqad uu agaasimaha Nisa Yasiin Ferey ku amrayo inuu dhammaan ciidamada Nisa ka soo saaro gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Yasiin Ferey ayaa warqaddan lagu faray in mas-uuliyadda amniga garoonka qaybtii ay ka hayeen ciidamada Nisa uu ku wareejiyo taliska booliiska Soomaaliya
ee ka hawlgala gudaha garoonka. Wasiirka Amniga ayaa qoraalkiisa ku sheegay in go'aankan la qaatay kadib markii ay ka dhaceen gudaha garoonka isku hallayn amni oo kaliftay dayacaad amni oo ballaadhan, maadaama mas-uuliyadda amniga garoonka ay qaybsan tahay oo aysan ku jirin hal gacan. Kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo handadaad joogto ah, lehna caddaymo buuxa, waxaa la go'aamiyey lana farayaa in guud ahaan amniga garoonka lagu wareejiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagula xisaabtamayaa saldhigga garoonka ee booliiska oo keliya. Mas-uuliyadda amni ee garoonka wixii ka dambeeya labada bisha Janaayo ee sannadka 2022 ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray wasiirku. Wasiir Cabdullaahi ayaa qoraalkan ku sheegay in la go'aamiyey in dib loo soo celiyo dhammaan taliska iyo ciidamada NISA ee ka howlgala gudaha garoonka laga bilaabo 2 Janaayo 2022 oo ku beegan axadda berri ah haddii alla idmo. Haddaba waxaa la farayaa kusimaha agaasimaha hay-adda NISA in uu ku wareejiyo dhammaan mas-uuliyadda amniga ee ciidanka NISA ee horay gacanta ugu hayay uu si buuxda ugu wareejiyo ciidanka booliiska, dibna ula soo laabto dhammaan taliska iyo ciidanka ka howlgala gudaha garoonka. Mana jiraan wax ciidan NISA ah oo ka howlgalaya ama hub la geli kara gudaha garoonka marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha rasmiga ah ee gudaha garoonka ay ku leeyihiin waran iyo gaashaan, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa ka howlgeli jiray ciidan nabad sugid darcad ah, waxaana ciidankan markii hore si toosa u xukumi jiray kaaliyihii agaasimihii hore ee NISA Cabdullaahi Kulane, waxaana inta badan loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed iyo dadka laga xanibayo inay ka garoonka.